santiin dabcan waxaan filayaa in markan caajiska uu dadku kacay xogaa la ciyaaray la baashaalay markan loo soo jeestay dhankii iyo waxaad sugeyseen waxaa idinku soo socdo markan sida idiin bal qaaday ba geeraare aada u qurux badan oo weliba jacayl ah waa kuma waa inana yar oo dhanka jacaylka astaan gaara u noqday waa cabdalla maxamed xuseen abwaan qays yare halboolaha dhiigga wadaayo wadnaha caashiqii ku beermaa warkiisaan idin hayaaye weedheeda maqla jacayl waa loo dhintaa dhacdada soo yaalta eeg waxay dhagtu maqashayo waxay dhaayuhu arkeen dhabbaa loo garan karaa dhibbaa la iska garan taariikhda lagu dhigaa bal dhugahoodan iyo cilmiba dhankee bay naga jiraan boogtii nabarka igu taal waxaa igu badan kalgacal bal xaggeenkaa baafiyaa ha yeeshee baddaan ku jiro allah iga bixin karee adiga oo i badbaadiyayo baxnaanaan rajaynayaa inkastoon haween kaa ishaartayo naftu aragtidaadiyo agjoogaaga tabaysoon uurka kaa jecla caraf baa adeegee nabad iyo haddaan kugu helo nasiib waan wada caweylayn midabkaaga nuurka lamawada xiriir dhalaalka xubnaha qoran iyo hubqaadka xasuusta ku reebay maanka ayaa xatatada jacaylka ku xaawilay oo dareenka adaa xidig yahay haweenka u mudan quruxdiiyo xishoodka xabiibi adiguna gayaankay adaanka xushay haweenka goor maynu xusnaa jacaylka xafladda qabana arooska waa tahay aad baad u maadsan tahay abwaan qays yare dabcan erayo jacayl ah ayaa dabcan kaasoo burqaday doonto insha allah aad baad u maadsan tahay abwaan qays yare